محكمه الدوليده جيسن كدب مركي دوليده درسك كينيا اي شيغتاي اني بدا قيب لهدحي تعودي اينو جيسناي اوغس 2014 اي لينغا اقبلاي الا مانتا 2022 تاغن مالو والبنا سدا شوغي دولا اي دبو دغيسي دوليده كينيا ايا مركي افراد waxay shalay soo saareen qoraal ay rabaan inay mar shanaad dib ugu dhigtaan dacwada mar afraad oo noqonaysa xilligoodi shanaad in la mudeeyo dawladda federaalka Soomaaliya saaka oo khamiisa 12 February 2022 waxay maxkamadda cadaaladda dunida ICJ ee xarunteedu tahay Heeg dalka Netherlands ay u qortay warqad ay ku sheegaysa Soomaaliya inay diyaar u tahay inay ka qayb gasho dacwada oo la mudeeyay dhowr usbuuc kadib 15ka Maarso 2022 isla markaana inay dawladda Soomaaliya marna aqbalaynin dib u dhigis dambe oo afraad iyo shanaad sababtoo ah dawladda federaalka Soomaaliya waxay aaminsan tahay qaynuun yaqaanada duniduna ay isku waafaqsan yihiin justice delay is justice deny hadaa dib u dhigto xukun iyo maxkamad waxay ka dhigan tahay in aanad maxkamada aqoonsanayn ama ku kalsoonayn ama aanad rabin inaad cadaalad hortagto ay ka dhigan tahay mamarkii koowaad ba maya sidaan idin sheegay hadda waxay noqonaysaa 15ka March in la ilaahdaan mar afraad inta dib loo dhigo mar shanaad hal la mudeeyay degaysiga tacawada August 2014kii ayaynu geysanay codsigii koowaad ee aynu gal dacwadeedka ku furanay July 2015kiina qoraalkii dacwada ee dhinaceena inaynu badaleenahay oo uu dhulkan yahay dhulkii aabayaasheen iyo hooyayaasheen inuu dhul badali tahay badeenii dastuuriga ahayd ayaynu geysanay 2015 waxaa la mudeeyay December 2018 in dacwad qaadis la sameeyo dib bay u dhacday oo Kenya codsatay markii hore waaba ka warwareegeen laakiin markii dambe geysteen markii dambe dib ay u dhigeen sidoo kale 25kii June ayaa la mudeeyay 2019kii sidaa la wada socoteen wafdi uu horkacayo raisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Mahad Maxamed Guuleed oo ku jira xeerahlihii hore iyo tiimkii sharci yaqaanada ahaa ayaa dacwada geeyay Heeg 25kii June 2019kii si Kenya ay dib ugu dhigto dacwada dhammaan waxay shaqadii ka eriday qareenadii difaacayay dacwadooda. They fired all lawyers. Kadibna waxay maxkamaddii ka yimaadeen iyagoo aan representation ama cid matasha dacwadooda oo u dooda aan haysan. Waa nasiib darro dal dhan oo la sugayay oo yiri dhammaan qareenadii ii doodi lahaa shaqadii baan ka yeriyay. Sabab markii la weydiiyeyna waxay yidhaahdeen waa na khiyaamayeeno waxay u shaqaynayeen meelo kale. waxay codsadeen sanad in dib loogu dhigo maxkamaddu waa ka diiday gudoomiyaha xukunkii maxkamadda gabadhu waxay tiri 2 bilood baan idin siiyay November 4-teeda ilaa 8-teeda ayaa la mudeeyay mar labaad ayay soo codsadeen oo yiraahdeen ilaa hadda loo yarmaanaan qoronin maanaan shaqo gelin kontaraad cusub lama aanan gelin dacwadiina may daraas kareyne dib noogu dhiga ilaa June 2020 mar saddexaad ayaa June haddana la isla gaaray iyadoo la diyaar yahay dib baa loo dhigay haddana codsi dambe geystay tii ugu dambeysay waa tan dhowrka usbuuc ay ka dhiman yihiin 15ka March 2021 kiina shalay soo saaray warqad xeerlaaliyahooda guud uu soo saaray leeyahay ma iman karo sababtoo ah waxaan laga xaday maab noo muhiim ah waan u malaynayno inay dadkaanu sahayna gacantooda yaani wax iska khuraafa waxaan kale ku doodeen oo cajiib ah oo la yaab leh sheekashadoodan hadda ay rabaan inay dib u dhigaan waxay leeyihiin waxaanu ka maqlaynaa wararka naga soo gaaraya Soomaaliya siyaasiinta qaar ka mid waxa weeye inaanay dawladduba dawlad sharciiba ka jirin dalka Soomaaliya nasiib darro runtii ah oo ay doonayaan inay leeyihiin qaynuunada caalamiga ah waxay ku saleysan yihiin dawladdu marka dawladdii kula doodaysay ee ay sahayseen haddaad isku wala faadhi garaysato dalkaasi dawlad ma leh macnaheedu waxa weeye waa ciyaar
laba kooxood u dhaxeysa oo ay rabaan in la yiraahdo kooxdan kale xaq u leh ee garoonka ka maqnaato ama kaliya aanu imanayna ciyaareyna ama iman bamayno oo waxay doonayaan inay ku disqualified gareeyaan keyskeena Soomaaliya dowlad kama jirto horeba waxay u doodi jireen Soomaaliya waxa jooga argagixiso iyo burcad badeed maantana waxay rabaan inay yiraahdaan dalka inta leeg ee dowladda ee sharciga ee baarlamaanada leh ee xukuumadda leh ee garsoor kale inay yiraahdaan dowladdu kama jirto iyagoo ka faa'iideysanaya hadallo aan ka fiirsi lahayn oo siyaasiinta qaar ay ugu noogayaan ama ugu gowracayaan qaranimada Soomaaliyeed cadawga hadda sheekadii markaa intii hore aynu isla ogeyn way soo dhaaftay waxayna u eegtahay markay yidhaahdaan dal kama dowlad kama jirto ninbaa wuxuu yidhi islaantii dariskeenna hee indhalaan ma ku ogeyd haa haddana dadcunow bay ku darsatay inay dadka cunto Soomaaliya dowlad kama jirto macnaheedu markay leedahay Kenya waxay tusaale u tahay inay doonayso dalkan duulaankeedii qaban waxay kaloo muujinaysaa hoggaanka toosan ee dalka aragtidii aanu qabnay ee ahayd in dalka la difaaco inay sax ahay ayda shacabka Soomaaliyeed sheegaysa damaca qaawan ee loo difaacayay dalka inuu ahaa aragti sax ah oo ka timi hoggaan sax ah oo aragti leh arrinta dib u dhigista dacwada oo markii la rafraad la rabo in dib loo dhigo oo aanu saaka diidnay waxay dhabar jab ku tahay haddii mar afraad dib loo dhigo oo mar shanaad la geeyo cadaaladda adduunka iyo sumcadda maxkamadda the credibility of international justice system waa arxab waa dhabar jab waa runtii waxay qiimo dil ku tahay maxkamadda cadaaladda adduunka ee iyada lagu eeranayay in maalin walba inta warqad la soo qoro la yidhaahdo ma geli karo dib noogu dhiga looyaradii baan eeranay hadda waxaan arkay ka xeerlaaliya oo la qaar baa naga dhintay looyaradii every day waa marmarsiin waxay aaminsan yihiin oo ay og yihiin inaanay badal lahayn waxay og yihiin inaynu helayno they never thought may filahaynin inay Soomaaliya awooddaa leedahay qareennadeeda iyo xukuumaddeeda iyo dowladdeeda ay ku difaacan karaan cirkooda dhulkooda iyo baddooda dowladdeennu waa beentood dalka dowladda ka jirta iyagu waxay leeyihiin dowlad ma tihidin dowlad ma jirto waxaa tihiin dal anarkiya oo fawdo ah waa beentood sharciyad baynu haysanaa sharciyadii baarlamaanku ansixiyay baynu haysanaa kursi bannaanaado xildhibaan ma jiro ilaa uu xildhibaan kale halkiisa yimaado oo lasoo doorto kursi ra-iisul wasaare oo bannaanaadana ma jiro ilaa lasoo magacaabo kursi madaxweyne oo bannaanaadana ma jiraan ilaa inta teendho la tago doorasho la qabto dabadeedna la doorto madaxweyne haddana iyagoo dad ujeedooyin gaara le ka faa'iideysanaya ayay maanta rabaan baddeenni iyo dhulkeenni inay ku xalaashadaan dalku dowlad ma leh waxaan rabnaa in shacabka soomaaliyeed ay ogaadaan isku xidhnaanta soomaaliya dowladdi kama jirto oo way dhacday iyo maxkamaddii adduunka ay annaga noo xukun ama dib noogu dhig sida qoladii ee jaadka ee miirogo ay lahaayeen 100,000 oo qof baa naga shaqala waxaan sugaynaa dowladda cusub ay iman doontaa madaxda iyadu noo sheegtay inay noo soo celin doonto shaqadii iyo jaadkii waxaa soo dhamay waxay muujinaysaa runtii in dalkan sidaan hore u sheegnay duulaan lagu yahay waxaan rabnaa siyaasiyiinta iyo madaxda soomaaliyeed markay noqoto difaaca dalka in meel looga soo wada jeesto waxaan rabnaa inaanay dadka aynu ishayno ee isku hayno basic-ga dhulka iyo cirka iyo badda inaanay fursad siinin waxaan rabnaa inay ka hadlaan siyaasiyiintu waana aaminsan waa maxay waa aaminsan yihiin siyaasiyiintu marka Kenya la soo qaado maxay waa aaminsan marka badda la dhacayo la soo qaado maxay waa aaminsan marka dalka lagu soo duulo maxay waa aaminsan waxaan doonaynaa shacab siyaasiyiin xukuumad baarlamaan dowlad goboleedyo inaynu iskaashano oo difaaca dalka uga soo wada jeesano waxaan ku soo gabagabaynayaa annagu waa wadaynaa dacwadda